مسؤولين تمامل كدق مدى دهار اي بريق قبل كسناق وايال وحقرد عقال يا مناسبات كوبان اي سوقو يمادين حرون تا دولة دهوسي اي دق مدى دهار وحي هالكاسي سيوين همبليو اي تاقيرو اوغو ديرين وسيرك وسارة دهور مرين ترهرمي ايقا احمد آدم قري يا قاسمه قود وسارة دهقا شانديق محمد عينب والله بدا مسؤول بدوان مدحوينها قران كسومالان وحلكاسي او مقعابي يوغو مدحوينها قران كنا آدوغا مهد عليي مقعابي ستاسي وشابر وسيرك عسو وسارة هرمون ترهيرميغا إيو أغاسيمها قويت وسارة كاشان لغا ودوان ملحوينها جمهورية سوغالي لان أمك عابي حلال بسو رمتي لبدا مسؤول وحيا هايين لبدا مسؤول وكسو جيدا ديغان كينا كان برن ساكي لندهار جوغنو قول كبرن ويجي نما كترسن رمتي وحيا هايين لمن مسؤولين ويقوى عن حلال هاي مسؤول نمد وضع كلا إيو حل كس نمد وضع وحبضا نوقف تاي لقال لذة إيكسو جيدان بركا وحن لأي هاي مسؤولين تاسو هلاي حلال حدا أي هايان وحن نغون ايان إلي وحبضا قفتان أما باهية هاي جراه أي وحبضا كتران wayo ninkii isagoo aan xil hayn la dhameey kari waayay markuu xil helo waxaan rajaynaynaa halkiisii iyo kasii fiican inuu inala tago aad buu mahadsanahay dhammaantood wasiirada cusub waa soo dhaweynayaa waa wasiirro hore u shaqayn jiray wasiirro cusub maaha horey u shaqayn jiray waa dad aan hubno oo shaqadooda naqaano insha allah bulshka ahaan iyo ka maamul ahaana waxaan doonaynaa inaan aad ugu shaqayno hantideena gurtadaana aan ilaashano wax badan way noo soo socdaan oo dawladdu way noo soo wadaa oo ugu horreeya gaariga qashinka waynu baahi weyn u qabno wasiirka horumarinta reer miyiga waxaanu leenahay sida horeba loo yiri soo dhowo wasiir xilalka iyo shaqada iyo arrimaha lagu idmaya dhan walba ilaahay ha kuu dhib yarayo waan uga hanweyneen axmed aadan oo haddii shacab lahaana dadka reeri dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa haddii shacab lahaa oo hore dadkii dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa hadduu shaqaynayana wax badan buu qabtay ilaa 22 mashaariic mashruuc buu ka fuliyay gobolka Sanaag isagoo shacaba haddaad wasiir nooga dhigto horta wax badan buu loo qabanayaa laakiin xaggiina ayuu ka cilaalmin xaggiina madaxweyne xaggiina ayaa wax kaga curyaamin oo ka curyaamin labada nin oo hadda la magacaabay maaha niman masraxa ku cusub waa niman abyaaniin oo weliga soo shaqaynayay oo soomaaliyeen la shaqaynayay la sii raacaynaa ka daba harimayno kuwa la doortay waa la shaqaynaynaa waxaan dad baynu diri doonaa hargeysana waa soo dirsan doonaa wax badan ayna ka maqan intaa kaliya maahe baynu doonanaynaa axmed aadan waxaan leenahay axmed aadan isagoo shacab ah deegaankan soo shaqeeyay dhahar oo kaliyan uma shaqaynay Sanaag oo dhan buu ka soo qabtay mashaariic tiro badan oo aan meeshan lagu soo koobi karin waxaan leenahay axmed soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad allana ha kugu guuleeyo xilka lagu saaray xilku waa culus yahay waa ku maasan yihiin dowladda siisa iyaguba tan laga sugaayaanad iyo waxyaatay way garanayaan bay laga sugaayo dadku bini aadanka islaamka dowladaha nin walba dee waa la yidhi nin ruux raac weeye nin walba dowladda waxa keentoba lagu ammaanaa oo lagu raacaa oo lagu soo dhaweeya aad iyo aad baan doonaynaa wax kan iyo wax ka badanba inaanu ka helo aad baan una marti uga nahay wax badan oo laga helay waa jiraan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga waa soo dhaweynayaa wasiirkana waa soo dhaweynayaa waxay ila tahay waa farta malabka wax loo daray wax ka weyn ha soo qaado waxay ila tahay saameyada waaweyna wax way iskaga yeelan doonaa baan noo dhistay sikandariga soomaaliland baan noo dhistay oo sideedaadka soomaaliland baan noo dhistay oo guriga umuruhu noogu dhalaan cusbitaalka soomaaliland baa noo dhistay oo maxkamadda soomaaliland baa noo dhistay oo waxweeye garoonka caruurta soomaaliland baa noo dhistay oo waxweeye guriga hiribka soomaaliland baa noo dhistay oo waxweeye waxaa ka dhisan soomaaliland dalka waa leedahay iyadaa leh waxweeye waxa la yidhaha gobolka hayland anigu ma idhaahdo adfaygana waa ka dhex jooda run baan sheegaya sayidu cali jaabir bulshaawi ariel tv degmada dhahar abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab blas oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg
ee e-dahab dahab bay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus